Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Video gan waxa uu tala galay su'aalo badan la isoo weydiiyay and dadka dhan oo i tusiyay inay rabaan inay ka faa'iideystaan waa mahadsantihiin wax wanaagsan waxaan idinka dareemaa dad inay wax bartaan inay rabaan and mid kale because ani su'aalaha mid uguma jawaabi kari waan idin sheegay hooyo ahay mashquulsan laakiin waxaan jeclaaday inaan waqtigeyga wax idinka siiyo and haddii maaragtay qof uu ku jirana isku day inaa qofka kale soo casuntid su'aalaha aa rabtaan sa idinkaga jawaabo iyo casharka wuxuu ku saabsan yahay soo hadda waxaad dareema hal qof inuu ku jiro qofkaas hadduu imaqlaayo soo qor inaa imaqlaysid haddii kalena soo hadduu waa dhegeysan kartaa waana ogahay su'aalaha waxaa ka mid ah ma ka soo qeyb geli karaa maadaama aan wadamo kale ku noolahay ama yurub aan ku nooleen ama soomaali aan ku noolahay okay, masha Allah, jazakallah khair. And ina Yurub ku noolahay iyo meelaha kale, casharada ma ka soo qayb geli karaa? Jawaabteedu waxa waaye yes, waa ka soo qayb geli kartaa. Markii uu cashar ka dhamaadana recording waa aragtay Facebook soo u shaqeeyo, isla markiiba upload aan dhahay qof kasta daawan karaa, dii xitaa waqtigaagu waheen. And su'aalaha adaa mudan, su'aalaha kale la i weydiiyay waxay ahayd anoo weliba caddeeyay programka wuxuu ku saabsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad fahmin programka dadka badanaa su'aalaha waxay u badnaayeen ilaa 20 qof inay dhahaan maxaana bari doontaa marka waxaasaan rabaa inaan sharxo laba dhinac laba waxba aan ku sharaxa dadaa laga yaabaa inuu ingliishka u fudud yahay iyo dad soomaali inuu u fudud yahay labadaba so anigana alxamdulillah waxaan maarkino ma idin dhahay qof PhD ah haystaa oo kor isu qaadaya ma ihi degree psychology and professional coaching, life coaching, or personal development, mindset, waxa ay rabo inaan baro, waxaana fiican qofka ibn aadanka inuu wixii aad bartay inaad dadka walaalaha ku caawisid. Yes, waa ku shaqeystaa, coaching waa ku sameeyaa dadka kale oo arkay Facebook-geyga kale, waxaa ku jira community la dhaho Fearless Speaking Academy, Fearless waxaaba cabsida inay kaa baxdo inaad public speaking ka hadashid, dadkaasaa training ugu sameeyey, and waana group wadan kasta aadan America and Europe Africa hata wadan kale Caribbean hada July u socdaan waana ka qayb gali doona insha Allah yani in dadka la dhiiri geliyo aysan cabsi kugu jirin iyo in aadan isdhihin wax ma baran kartid maskaxdaada aad ku soo koobin aad dhahdid aniga intaana lagu talagalay qof weynaa noqday ama nafsadeeda kor uma qaadi kari taas waa mindsetka midda labaad waxaan rabaa inaan idin la qaybsado waxa waaye qaybta oo mindsetka waana is eri because dadkeenan waa ogahay qof walba inay saaran tahay mas-uuliyad laakiin waxaa jirto in niyadda ay naga jaban tahay markay noqoto waxbarasho waxbarashadana waa waxa ugu muhiimsan diinteena islaamka ah nabiga sallallahu calayhi wasalam waqtigii maaragtay oo waxyiga uu kusoo degay asxaabta inta ku hareereysnaed oo dhan cilmiga wuxuu ahaa number one in qofka uu cilmi barto maxay ahayd aayadda qur-aanka ugu soo hordegtay aayadda qur-aanka kamid ah ma hubo cilmina umali yacni ma ku dhigi kira ayadaa usoo hordegtay suurata iqra akhri ma aheeno wax akhri waxaa kaloo ku xigay qalinka qaado qor qalamka marka waxbarashada dadka maskaxday u kordhisaa maskax ilaahay wuxuu na siiyey aad u weyn raalli iga noqdaa inaan kusii dheeraadan marraba because ilmaha iskuul sidoo kale iga aadaayo haddii ingliishka aa fahmaysiin qaybta aan rabo inaan ka fargareeyo waan sameeyey 21 casharkana 21 waa maalin kasta insha allah waxaan soo galaaya 7 AM waqtiga oo UK duubitaankeedana waa dhegeysan kartiin marka kulli inima sharixi kara intaa ku wada qoray qaabka aan u sameyn lahaa marka guddi ahaan wuxuu cashar ku saabsanyay intaasa muhiimadda ah about the mind how human mind works waana waxa adduunka ugu qaalisan haddaa mar baratid sida maskaxdaada u shaqeyso waxyaalo badan oo nafsadaada ma aragtay oo disappointment kaa dhigo waxyaalo badan oo negative ama wax dib kuu dhiga waa baranaysaa waa iska celinaysaa maskaxdaadana hore u maraysaa so about the mind iyo sida maskaxda ibni aadanka u shaqeyso labadaas waa human mind midda labaad aan rabo inaan idinla wadaago mindsetka waxa wixii aa maskaxdaada ku adkaysid inaad baran kartid process uu leeyahay processka marka waxaa idiin siinaya maalinba mid maalinba qayb si maskaxdaada u gasho
إن شاء الله أنا أذين أدت سي برتيد إلا وحن ما هن وح أو ماركتي أو كو أتكانايو إن أدت كي كودو أو لا لها أو سي برتيد دتك أسكو أركتان مساجدك دتك أسكو أركتان كوميونيتي كلين وقار وحو إن المن اللي ذهين مالا توش نسو إماتين أسوفا إذي سين قاب كولي هاي مايندسيت كلابوك لابن دينا عن كفر غرين دونا فيكس مايندسيت إي جروث مايندسيت جروث مايندسيت وحاوا مسكح ذا مركي لك إي تشالنج بدن أكو سميسيد أد حوق اللي سيد إنا وحقا من كرتو إيغان الرالي هذا وحاسكو دي دونا ترمينولوجي غمارك تقولي هاي إنا أفسو مالك وفصيرو وين إغو أذك تهي صوبتو أه كمان صبر الصومالي، بكل الصومالي دت كجوا وأوعى دت سايكولوجي برتي، دت وحاجير مايندسيت برتي أو يو لايف كوتشينج، لكن أريد أكو برتين وأرى الصومالي الصومالي يعني غرامر ولا يعني ما حد سأنا واحد لايو خد أو واحد لايو غرامر ك غرامر كمرك وأيه مقيني هاي كمر صبر الصومالي، ودن كان أكو برتي الحمد لله مرك وحي سؤاله هو يسوي دين كرتين هدرتا انت كجرتو سدتك كلو غدالك ايمان او فايديستان سوخر وحي سؤاله وحي اذا فهمين اي وحي افهانتي حسين وما تسنتهاي جامع اذينا يو ويلكم اذا وما سنتين دمان سو وان سوغا وحي سؤاله عرفتين ان اذن كجوابو وحي كلان وحان رواد دتك ميشو كجرو وسوق اللي دونو يسو شيء أنت أو grammar of Somali كبرتي إيو معرفة أو English أريد أو سوقر أو يفسر كرو سيا أسكولا شقين بس أنا أسلو هذا شقين نوعي هل قف كلي وح ما قبت ما ده إنه ده Somali ما ده هنفر كلي وح ما دخل سو أنا أسلو هذا شقين إن شاء الله ده كي مريت جوجو ده كي جوجو Somali جوجو ده كي جوجو إس ود ماذا كل يوروب سو عادين كان يسو شيء قف grammar يفسر كرو سو اني سؤال سؤال قفكي قبو انت انا كبحين مايندسيت كان وايل فهمتينا في لايا سو وحيره سؤالات وح سؤال سوق ريسان يس سكيل و بابليك سبيكين سكيل كو حوا اوغو وليبا هدي عاد ماركت كوغو هوراي اوغو حنونكا بدن واي sabto aniga last year waxaan sameeyay January waxaan way cabsida ka baxaysa sababtoo ah kulliyan waxa laga yaabaa inaa cilmi ku rarantihiin oo waxii aragtid inaa sheegtid in aragtid dadka inaa dhirigelisa dadkan USA Mareykanka maxay noo horumar gaareen waxay bartaan maskaxda maskaxda markay bartaan ee dadku waxa u sameeyaan dhirigelin motivational ee qofka ay dhahan noloshaas ka dilin wax walba qabsan karta and waxa laga yaabaa in dhahan coach noqo ama public speaking dadkaas oo dhan hatta hadda the truth ku sheego hatta hadda isleedahay lacag millionaire ama wax noqo ama wax qabso adoo wax qabsanaay dadkaadina u faa'iideysid oo adduunka uga tagtid magac fiican sababtoo ah waxa laga yaabaa in ilmahaasi dhash ilmahaasi dhala hatta ilaahana gaarsiyo ee yaani dhahan waxba ka faa'iidney ilaan ilaahay wuxuu ku abuuray purpose inuu yaani aasiga caabudid in adduunkana fi dunya iyo aakhira hasana adduunkana inaa wax ka qabsatid aakhirana inaa wax u shaqaysatid adduunkana wax ka tagtid oo wanaagsan way ka dhaxli karaan ilmaha dhashay ilmaha si dhalaan soo saas ahantaas waa motivation kuwa public speaking inaa ka baqin inaa message ka gudbin kartid wayn adagtaa wallahi ku dhaartay way u adkeed markii hore la waxa xasuustaa maalinka training kala inaan ku iri ninka training isiina aniga ma sameyn kar sababtoo ah qof waxa cabsii ku soo koray cabsii tirabadan laba qof haddii meel joogto ama guriga aan ku soo koray ama taasi ka dhacdo ama cunto ama wax lagu kareey dad badan isku imaadaan qolkaas ku xiri jiray guriga dhan waa ugu bixi jiray laakiin haddana alxamdulillah cabsidaas waa baranaysa waa skills kaas hadda mar baratid wax ka hor istaaga ama skills kaasna waxa waa inaad nafsadaada aamintid ina nafsadaada aamintid iyo cabsida ka bixisid aafirisid dadka waxa u qabaneysid mar dhana insha Allah ka hadli doona public speak skills case at haan doona asharada goorma bilaabaysa and laatani afarta jimcahan soo socda insha Allah 7 am hadii uu ku dhaafana waa soo gelina anytime aafirsan karta insha Allah you adu hasan sharada amin amin adin kan sidoo kale and 7 جمعها هذا ما انت وثلاث سو ما هن جمعها سو سعود ان شاء الله باذن الله كريم
wax kale su'aal ah. Waana idin sheegay dadka grammarka yaqaan oo af Soomaaliga ha isqarinina, ii soo qora si aan iskula wada shaqeyn insha Allah. Soo labadaas su'aaleed way ahayd dadku waxay soo weydiiyeen goormaa samayn doontaa iyo programka muxuu yahaa. Su'aalahaas aad intaas ahayd oo hadda ka jawaabay. Isku waqti ma ihiin maxaala dhib male shidane dhib male dadka aan isku waqti ahayn waxaa samaynaysaa recordingka dhigaysanaysaa maalmaha u dambeeya waxaa laga yaabaa u badan tahay day maalinta shanaad inaad challenge idin siiyo oo maaragtay oo homework camal ah. Challengigaasna anytime aad adiga gadaal ka dhigaysatid aad soo post garanaysaa oo meesha kusoo qoraysaa hadduu ilaah idmo. Marka waan idinka ilaaw casharada challenge ku jiro waqti waa haysiin waqtiga ka faa'iideysta. Challengigana wax saas ma ahan, wixii ilaan wax markaa baratid waa inaa action qaadid oo aad jirka aad ku dhaqantid. Wixii markaa ku dhaqantid markaas dad sii bari kartaa. Waa sida hadda anoo ku dhaho kale maaragtay wax xagga xataa wax diinta inaan ku dhaho ducada subaxi samey anoo kuu diro anigana ma samaynin. Soo waxna ma aan waadi nafsadaada markaa gelisid dadka kale waxba u sheegi kartaa oo bari kartaa. Waa mahadsantahay marka dhammaan kheyr idiin rajeyna. Haddayse wax su'aal kale jirin insha allah dadka kalena sii gaarsiiya programka insha allah 7 AM because waxaan u dhahay okay mid kale xasuusta hadda YouTube may weli ma sameysan YouTube inaa soo geli because Facebook kaliya aan ka sameeya groupka kale iyo kanba kan hadda mar dhawaa furayba. Midda kale aan rabina ina xasuusiyo waxaa waaye oh my god waa iga dhumay subxaanallah waa ilaabay hadoo qofi xasuusin karo. I'm just joking. Yes one second. Okay, wax su'aalo kale ma jira. I think waa ilaawa wax baan rabina idin la qaybsado qof waa maskaxdeeda ka baxda taasna waxa kuu sheegaysaa maskaxda ibni aadanka pim dhaqsi ka baxda waxyaalaha. Shamis waa mahadsan tahay waa ku qoray Shamis waa magacaaga waa arkay marka insha allah kasoo qayb gal wixii su'aal ah oo ku saabsan okay su'aal ma laha filaya ha iyo inaa ogaadaan rabaa dadka soo laakiin kaas waa inaa adinkan ii Facebook haddaa rabtan ku qoro haddaa dad badan idin ku jiro buugaag oo af Soomaali ah ma jiraan oo personal development so anaa kaasna anaa raadinaa research aan sameynaa insha allah inaa raadiyo gabdhaha leh 110 maya gabdhaha kelima ah qof kasta waaye programka saad hore u sheegay waana dhageysan kartaa recordingka haddana waa kuu sheegaa dhimmala walaalkay waa mindset maskaxda ibni aadanka si u shaqeyso inaa baratid kabacdina inaa isticmaashid noloshaada wixii aa qabsan kartid aa samayn kartid. Waa ifahamta filaya so waa mindset is self development so waa mahadsantihiin dhammaantiin kheyr idiin wada rajeynayaa maaragtay ilaahay ha idinkaga dhigo maalintiina maalin fiican dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.